سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولا ليه قالي يا سوء دواد أميل البادون الدافئ ذك جوكتان ومركة لئي ولا شي نسرع ابتدون ومان تئذين ودم وقالك العصب وقهرين انت عشر كسي قوز قلين وحاروا إنا مركور إذين كغماد عليو سيد قروح بدنا مرو البيئي وصو درتان فريميهن إسيقو جرى الدعاء إيديري قلين تأذى أمها تنتهين ميل الباجوكتان وحا إذن لايهاي فرحاد إبراركون ولاذا maanta waxaa samaysanaynaa oo idiin wadaa ama cashirkeenan uu ku saabsan yahay keeg aad u fudud ama keeg ka samaysan qumbe aadna iizi wa insha allah aan rajaynaa inaa ka wada heli doontaa marka aad daawataan sidaa u sameeyey daawasho wanaagsan ugu horeyn haddaad tahay qof janaalka ku cusub oo maanta ugu horeysa waxaa ku leenahay soo dhowow subscribe saar kadibna gambaleelka taawo si aad ula socotid cashir walba oo cusub bismillah in asxaabay keega maanta aan samaysanayno uu ka duwan yahay keegagii hore ama doolshayaashii hore aa u samaysan jirnay wuxuuna uga duwan yahay keegan waxaa loogu talgalay ama uu u fiican yahay yacni uu u fudud yahay dadka mar walba uu keega ka halaabo ama markii ay sameeyaan ama wax uga bato bakinka ama uga yaraado ama dhexda ciiriin uu ka noqdo shirkadaana soo saartay keegan wuu diyaarsan yahay wixiisa dhan way isku diyaarsan yihiin qumbe ayuu ka samaysan yahay sidaa ujeedaan qumbihii ayaa ku sawiran waa budobudo isaga waxaa waaye sokor makaarabo burkii sokortii bakinkii carfisadii wixii dhan way isku dheelitirayn waa la isku soo qiyaasay dadka keega mar walba dhima ama qiyaasta ka halaawdo ayuuna u fiican yahay saddex shay keliya ayuu kaa rabaa inaad ku dartid baakada ayay ku qoran tahay dusha sare supermarketyada lagu gadaa keegan markaa soo iibsatid kadib waxyaabaha u baahan tahay waxay ku qoran tahay baakada saddex xabo ukun ah 150 millimitir oo biyo ah iyo 60 millimitir oo saliid ah waa ujeedaan intaasa ku qoran saddexdaas shay keliya ayaa ku dareysa inta kale asaga wato uu diyaarsan yahay waxaa ku jira qumbihii iyo burkii iyo bakinki wax allaa wixii keega lagu dar lahaa dhan meeshaasay ku diyaarsan yihiin stebiska araacaysid ama maxaa la dhihi jiray sida u sameynaysidna meeshan ay kuu qoran tahay koo waxaa lagu dhahaa isku wada dar burka iyo ukunta iyo saliidda iyo biyaha kadibna qas haddana foornada geli kadib markuu foornada kusoo baxana diyaaruu kuu yahay waa easy runtii aada u fudud yahay mana ku dhibtoonaysid mana laga yaabo inuu kaa halaabo haddaadan biyaha ama saliidda sida qiyaasta laguu sheega araacdid oo aadan qaldin marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay waxaa rajeynayaa inaa aada u fahamteen keegan maasha allah oona ka faa'iideysan doontaan qaabka iskugu dardari doonan waa arki doontiin qiyaasta la ii sheega ayaan raacayaa baa kadib marka afuray bacdaana kusii dhex jirto bacdaana waxaa ku jiro budadii ama bowdharki keega marka hore waxaa soo diyaarsaday weelka aan ku qasi lahaa kadibna waxaa soo diyaarsaday saddex xabo ukunta oo meesha ku qorneed biyihii oo qiyaasta la ii sheega boqol iyo kontonka biyaha waxaa laga ani qiyaas waa soo cabirtay geedka lagu cabiraa haystaa dadka aanan heli karin waxaa ugu talagalay inay bakeeriga aan ku qiyaastaan dabcan bakeerigan guri walba uu yaalaa sax marka dhegta kore ayaa geynaysaa cabirka waa ujeedii meesha biyaha aa geeye saliidda 60 millimitir ayadan iigu qorneed waa kaasa saliida dhegta ayadan dhegta hoose ay intaas ayay qiyaasteeda noqoneysaa labada bakeeri aan ku kala cabira si aa qiyaasta u fahantaan haddaa koobka wax lagu cabirta aa haysadina iyagaaba kugu filan oo ku cabiran kartaa marka asxaabteeda hadda waa isku dardareynaa insha allah meesha waxaa noogu qorneyd inaan isku darno ukunta saliida iyo biyaha kadibna burkii iyo waxyaabihii kale isku diyaarsanaa oo baakada ku jira inaa ku gadino kadibna aa qasano haddii la qasan horaa foornada la gelinayaa wax sokor ama lagu daraayo wax bakin ama lagu daraayo bakinka iga batay keega dhexdu ceerin ku noqday bakinka iga yaraada ma ii fuurin warkaas dhan ma jiraan keeg haddaa ku dhibtootay alaabtaan iska soo gado asagoo waxaa helaysaa ka samaysan jokolaad asagoo strawberry ayo nooc supermarketyadana laga helaa hadda waa kusoo daray saliidii sidoo kale biyihii ayaan kusoo daray haddana waxaa kusoo gadinayaa baakadii waa fureynaa kadibna waa ku gadinayaa waa isku qaseynaa insha allah intaan mashiinka loogu talagalay keeg in lagu qaso ayaan isticmaali doonaa insha allah keeg dambe ma ku dhibi doono haddii hore uu kuu dhibay dad badan ay dhaheen nasar keegu naga halaawaa mar walba su-aalo badan la isoo weydiiyey asxaabteyda dhowr jeer marka waxaa is dhahay keegan maadaama iizi uu yahay
uga faa'iiday isagana inay samaysan karaan. Marka waa kaas asxaabteed hadda waa isku qasay dhammaantiis. Inta ayaa isku wada qasay aa u jeedeen. Qumba ayaa ku jiro sida kor ku xusan baakada qumbahan uu ku sawiran yahay. Hadda waxyaabaha kuuskuuska aa arkaysaana waa qumbihii. Hadhow marka u bislaado oo la cunaayana wuu kasoo dhadhamayaa qumbaha ayaa ka dareemaysaa. Insha allah marka hadda si fiican iskugu qaso waxaa soo diyaarsanayaa weelkii aa ku gelin lahaa foornada, kadibna toos ayaan foornada u gelinaynaa insha allah. Isla socod wanaagsan. Waa u jeedaan asxaabee hadda maasha allah si fiican uu iigu qasmay. Dabcan qiyaastii biyaha la ii sheegaa raacay, saliidana sidoo kale mana iiga badan mana iiga yaraan. Ujeedin sida u jilcan yahay. Mar walba waxaa fiican qiyaasta laguu sheega ama qiyaasta meesha ku xusan inaa raacdid. Mar walba makaa halaabaayo marka haddaa waxaa saxdid qiyaastaas makaa halaabi doono keegaas insha allah. Maxaa waaye banaanka diiqi qeylqeylin waya iska raali noqda asxaabteeda. Koobka aa isticmaalo waa kanaa koobka cabirka ujeedin. Kuwana isticmaalo ayaga laftigooda koobkan supermarketyada laga helaa wax lagu cabirto. Midkan oo kale saliidka ku qiyaasaayo waaye. Qofka aa heli karin aa isdhahay bakeeriga ugu cabir. That's why aan ii tusooyaa hadda. Iyaga hadda u baahan tahay waxaa ka helay supermarketkan aa saliidda ku cabire. Biyahana saas oo kale mid qiyaastiisa ah ku cabire. Marka maasha allah asxaabteeda mar walba waxaa jeclahay wixii markaas haddii aa gurigiina ka weysaan wixii aa heli kartaan inaa idinkugu bedelo. Mar walba saasaa ku dadaalaa inta karaankeyga insha allah. Hadda waa diyaar. Waxaa soo qaadanayaa weelkii aa ku gelin lahaa foornada. Waxaa marinayaa wax yar oo bur ah iyo wax yar oo saliid ah si uusan iiga degdegin. Weelkan oldi waa wajidii moos duug u yahay. Muddo badanaa isticmaalayo kee ku samaysanayay. Dhowr sano olaahi yaa marka aada u duugoobay. Waxaa waaye waa la dhaarinaa insha allah ma la tuuraayo dhaqsi ma la tuuraayo maadaama uu fiican yahay oo sidiisi wax iigu sameynayo weli. Hadda waxaa marinaynaa saliidii iyo burkii kadibna waxaa kusoo gadinayaa keegii ii qasnaa oo ii diyaarsanaa. Kadibna ovinka ayaa gelin doonaa insha allah. Isla socod wanaagsan. Waa tahay asxaabteeda qaaliga. Hadda markii aa si fiican u marmariyay saliidii iyo burkii luuq walba aa mariyay si uusan keegi iiga dhegdhegin waxaa kusoo gadinayaa hadda sidaa ujeedaanba keegi ii qasnaa oo ii diyaarsanaa. Kadibna ovinka ayaa gelinaynaa insha allah. Wuxuu kusoo jiri doonaa muddo 35 daqiiqo meelahaas qiyaas ahaan. Qof walba waxay ku xirantahay foornadu isticmaalayo. Foornada korontada dhaqsiye bisleysaa laakiin ani midaa isticmaalaya gaas waaye. Ilaa 35 ilaa 40 daqiiqo waqtiga igu soo bislaada arkeynaa. Maasha allah asxaabteyda waa ujeedaan keegii markaa foornada kasoo bixiyey waa kaasaa wuu bislaaday. Wax yar kor aa umaleysaa dildilaac yar inuu ka yeeshay. Dabcan dabka waayaa qiyaasayaa inuu u dheereysnaa. Hadda waxaa uga soo bixiyey waxaan iigu jira galoofis maahayaa. Waxaa waaye geedkii oo markaa foornada la isticmaalo gacmaha la gashto markii foornada aa wax kasoo bixinaysid si weelka aadan ugu gubanin. Hadda weelka wuu kulul yahay mana dareemayo kuleelkiisa. Waxaa ku tijaabinaysaa keegaaga inuu bisil yahay. Baasto ayaan soo qaatay ama findhicil wixii markaas aa haysato ama qori yar istakiin wixii markaas adi aa haysato ayaa ku tijaabin kartaa. Baastadan ayaa hadda soo qaaday dhexda ka gelinaa inuu hoos ka qoyan yahay ama ceeriin ka yahay fiirinayaa ujeedin. Baastada markaa dhex geliya waa qaleel soo wuu bisil yahay keegaaga. Mana aha markaa banaanka keentid maahayaa inaad tijaabinaysid inta uu foornada ku jira ayaa la rabaa inaad soo tijaabisid. Hadda idinka idin tusaaya kaliya laakiin aan hore usoo fiiriyay. Okay hadda waxaa soo qaadanay saxan waa ku gadinayaa keega si aa u aragno qeybtiisa kale iyo sida u ekaatay ama sida uu kusoo baxay. Maasha allah tabaarakallah waa aragtiin qurux aada u bislaaday gaduud qurux badan uu kusoo baxay. Dhexdiisana waa kala jaraynaa bal siduu yahay ceeriin miyaa yaa og maya. Maasha allah uu bisilya maadaama uu qalalnaa waa aragtiin dhexdiisana way bisashahay. Waxaas cadcad oo ka muuqdana sida hore idinkugu soo sheegayba waa qumbihii. Keega qumbuu ka samaysnaa mooho asoo strawberryna waa la helaa gaduud gaduud camal uu noqonayaa asoo chocolate waa la helaa.
هذا كرة وحير حقوق قرحناية نقنبه قنبها عادي قليل كإياه لو بعد كجرة استعمالها يا كرة وحير أو قرحنا ديكوريشن لي واي ما دام كيك أو قنبه كسميسنا أسل كيسة وحير أو قنبه كر وشرحانينا إن شاء الله. ما شاء الله رنتي آد ومعان بذين ددن كيسنه جب كيرك هادير آج ددمية انت أك قوي وحاكرا إن بعادي ماها سكرتي سبيحي سدن أيغا مركر إسكو سو قياسين ورشد أما سو سارين waxaa ku dhaw xiis dhan oo isku dheelitirnaayeen maasha allah tabaarak allah sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay keega dhiba mar dambe maxaa waaye yaa idinka maqlin dadka keega dhiibi jiray ama ka halaabi jiray midkan tijaabiya asaga ku barbarta aad u iisu u yahay waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan oona ka wada heshaan dhammaantii asxaabteeda qaaliga ah wix fikrad ah qaybta commentiga iyo reebo hadduu muuqaalka ku cajabay like saar أصحاب تاذن لسي شير قري إيغان سي أوغا فائدستان مع السلامة.